بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يا مر وين ده على ده أدون كمال كستو أت كجوكتان كوسو دوالة South Media Cooperation يا تيم كجوكتا علوس أمر والبيدي سو قد بيا حالا دي وجود بيا يحط تحساسي قا ولا ريال قد بدا أنو كوسو غادن دون برنامج كأنه حوي كلن كي قطرت بدنا محمد عبد الله فرماجو مدح وين بهلاتك فيلا قشنت الصومالية إريتريا يقضب كاللبات اللي بان ندي قلمودك ومارك يسلقات دابا تجي يقضب كالسدحات وآه فري مدانا عبد عسيس لفتا جران كرساي ولا ليا دقيقة دا كوبان ايانو هوادو كجري دونا انت انو هوادو كجرنو او ان دقيقة دا سي كوبان ان كجرنو وحانو وربحين ان معني اذي كسين دونا محمد عبد الله فرماجو او معني ساعدي وقدم بيي مجالدة عسمرة دلك إريتريا كلن جوني معني كوي شيء السجى إيو معني ما دحض دلك ساعد كور قبطان مع كدر سنتين مران دوين به هبين إلهي كانوا إذا ما أيا معنيه في ليبيريا اير ديفنس دفاع إركا لغو أروريناي إذا مضاسي وكوي أكشكيي شيخ شريف شيخ أحمد ويري أنو إذا مضان لبضى الدلكلية اللو قادة أيو هبين نمو إي مقدي ما فهمي كرنواتي ولها سيدي بين نغطي فرماجة ما داما ون من ون فوت شانس معني عن أفرنين قرح يقول سمييي سي أوباجي برلمان كولن كيسو او معني بارلمان كنا ورقات اي قرين هذا عالم كي يدرين دور شد قاب كي يدع عيسو ان اي تاي مت مار كي سددكو اي سو دوران ايان حل ديبان نظا نظام كي 4.5 نا ان لغا قد بينين الا ايو سوماليا امان بوحا اي نغطو داد كان الله تيري كوبو معني مچورة تيغا اي مينورة تيغا صح دا اللي كلاو اوغادو ارينت ما دام اي كودنا ناطي extension او ايي كودرسشو ون من ون فوت اوايي محمد عبد الله فرماجو تي اوغو دنبيسي اي اول با او قرشيناي اسكو ديه فر بدن بو سمييي مر و خو دمعي باي دبا انو سلكا دغتو اسغا كوبي غرينايا طلابدي عبد الله يوسف احمد اي واغي 2006 دبا ياقديده او ما اركاي سيد دغاي باي دبو ماركاسنا باي دبو وير او كسو قاداي مقدشو سدا او كسو ويرر تغاي كوبي غاسي صنعاداسي ninka la yiraahdo Morgan iyo macnihi beeshiisu markay kula taliyeen haddana uu albaabada ka fayday garbahaaray oo go'daan ku jirtay si garbahaaray ciidamada degan macnihi beeshiisa waliba laftiisi ay luuq saldhig uga dhigtaan ay u say dareeyaan baydhabo ilaa iyo baar dheere ilaa iyo shabeelada hoose qorshihii isaga ahaa wali aanu ka tanaasulin oo laakiin qaybti sare uu ka tanaasulay uu u bedelay nidaam jabhadi ah la alla hadii laga adkaado macnihiisa hadhow jabhad oo aad meesha ka maamusho oo goboladan jubooyinka bay gedo iyo bakool iyo shabeelada hoose macnihiisa gacanta ku dhiga qadar u fariiso maadaama uusan ka tanaasulin oo wada ognahay haddana qorshayaasha istaabiyada koobaad bacdama ay shaqeyn waayeen farmaajo maadaama bilooyin ay u dhiman tahay waxa uu u dhoofay Eritrea Eritrea markuu u dhoofayay macnihi inta uu san dhoofin ayaan sheegnay hadaynu nahay SMC iyo Jukta Culus iyadoo dhoofkiisi ay ka dhiman tahay saacado uu ka dhiman yahay saacado ayaynu sheegnay waxaanu dhaanay farmaajo Eritrea u socda ciidamada la soo watana waa kuwii lagu baabiin lahaa dadka Mainland u dhashay dadka Mainland hurda dheer ayaad ku jirtaan marka aan idin dhawaaqayno inaa wax faamtaan baa loo baahan yahay nimayo dhawaaqaan dhawaaqayna briskeena aakhiro naar kuma gadanayno waxa loo baahan yahay inaad dhiraan dhilisaan sida diintaba aynu ku tiri ilaahay wuxuu ku yiri wax fiirfiiri buu ku yiri inaa wax fiirisaan baa loo baahan yahay war digni ummadihii la halaagay oo dhan ummad aan la halaagin ma jirto ummad ilaahay cadaab ay ma jirto ilaa digniin ama digaal loo soo diray sheegay waa la idin digaya annagana waa idin digayna waxaan idin leenahay
عيدان كان هذا اللي صوّده ومعنيه فرماجه وصوّده هرت بيشي ساو بدن كالين طلباتنا وا مايلاند وكويني أمبا لقاضي نلقو ديلي ربا وركا قاد قد قيسو صومالي ده كانانا والاقو مقونين لكن ضدك للربا إن لسيدر ايو قوريق اللوصو تشان ايو بيرت اللوصو سعودو عيد اللو دولدين ايو ضدك للربا إن لقو مادو إن لترترو ساحادا لقا سارو ورنيو مايو وا أذيق أذا عيدا مداس لقو سو وطا إنا وحفام تدبا لوبا هيا لول كاقا لقو لو ريقي ربا dadni madada lagu la wareegi raba adaa lagu gumaadi raba 92 hadaa xasuusatid bali aadamka iskeletanka noqday qolfoofta noqday adiga ayaa lagu daleeyay sidee u dhacay saacadii u dambeeyay shirarka anagu hadaanu nahay Southern Media Cooperation iyo teamka Dr. Urus sirdoonkeena Eritrea waliba goobta shirka uu ka dhacayay sida u taagan oo taagna saacadii u dambeeyay farmaajo shir buu galay dadkii la socday banaanka lagu reebay farmaajo iyo madaxweynaha Eritrea ee kaliye taliyaha SAS afwarqi iyo taliyaha guud afwarqi Eritrea laakiin taliyaha guud ee ciidamada kale marka laga yimaado afwarqi saddexdooda kaliya shir galay oo albaabada u xiraya qasriga qol ku yaal ayay galeen inta kale dabada loo soo saaray warka aad u dhageystay inta kale banaanka loo soo saaray saacadii u dambeeyay shirkii ay galeen wax ay sheegeen haba yaraatee waxay ku shooreen ama ay ku shireen macnihi intaas oo ciidana marka aan ka dajino gurmadka macnihi sidaa soo yeel macnihi sidaa macnihi marka xaaladda ugu dhanaanato ilaa hadda macnihi in badan lama oga laakiin waxa loo ogyahay in saddexdooda shir ay galeen farmaajo وربعين تصالثن ميديا كوبريشن بنان كي تاق نيد شركة مركي قلا ايان ويلة جوك تي فرماجو ويلة تاق نيد SMC مركة اي قداء او قلين والا ريضي SMC لكن SMC ما قران كران نوع كستا سيد الروحان تي ولجرتا سد حدودا قول قلي ومدحوينا إريتريا ومدحوينا بيلاتكا فيلا قشن تا صوماليا فرماجو ايو قفك سد حدو taliyaha ciidamada Eritrea saddexdooda shir galay marka taliyaha ciidamada Eritrea iyo madaxweyne macnihi SAS afwarqi iyo markaysa madaxweyne beeleedka ee reer caabud waa farmaajo ee villa qashin aanay iyo markaysa in ay ka cabaan ama jalaato ay ka dhuuqaan qolkaasi albaabada loo soo xiray uma aysan gelin dalxiisna ma uusan ahayn waxay ahayd macnihi sidii loo gumaadi lahaa dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada jecel ee wanaagga jecel oo ma arkayse doorashada iyo kala dambeynta iyo nidaamka jecel sidii loo gumaadi lahaa ayay farmaajo iyo madaxweynaha Eritrea afwarqi iyo ninka la yidhaahdo taliyaha ciidamada Eritrea qol ku yaala Asmara caasimadda Eritrea saacadii la soo dhaafay shirkaasi ay ugu qaateen maxaa lagu heshiiyey marka ilaa hadda waxaan ognahay in ciidamo awood badan oo macnihiis sanadihii ugu dambeeyay iyo bilihii ugu dambeeyay Muqdisho laga qaadayay via Liberia lagu ururinayay difaaca cirka Soomaaliya halka loo yaqaano meesha dacalka bacaadka Muqdisho badda ku haysa lagu ururinayay oo habeen kasta mugdiga la qaadayay oo u badan beesha farmaajo iyo waliba Mainland wiilasha Mainland u badan iyagoo tababaran oo weliba nuucii oromada waagii oromada waa xasuustan oromadii Xuseen Naardiir ama Xuseen Caydiid oromadii markii baydhabo ay ku duulaan tageen Salbalaar waxaad ogtihiin Salbalaar markay baydhabo ku duushay ooy baabiisay dadka mayga bukaaraha iyo guryaha iyo ma arkayse macnihi xoolaha nool wada gubaysay oo dhalinyarada mayga ah toddobaatan u tooganaysay fagaaraha Daynuunay iyo Xudur isla markaana gabdhaha toddoba jirada iyo lix jirada ah afar irdoodka magaalada Baydhabo 8 saac oo maalinimo ku kufsan jiray oo macnihi sida kufsi ku dili jiray lix jir Salbalaar waxaad ogtihiin markii laga soo itaal batay
oo macnihii dagaalka looga adkaaday magaalooyinka maalintii lagu celi macnihii habeenkii lagu owday sagaal saac xeryoodu la geliyey habeenkiina aan aree ay maamulan jirtay ciidanka caqudirirka ee mailand jamhuuriyadda barakaysan ee mailand general shati guduud oo hogaaminayo waxaad ogtihiin in xilligaasi ay dalbadeen oromo ay yidhaahdeen maarkayse taliska etoobiya halkaana ka weeraraysaan dhulna annagaa idin siinayna luuqaddiinana waa qorayna luuqadda af er oromada magaalada muqdisho lagu daabacay waad ogtihiin shiir kale ofishaale dabaqii iskuulka alfarxaan bay deganaan jireen halkaasaa laga daabulay markaa laga soo dejiyey isla markiina macnihii waxaa la geeyey warshaddii xasay ee magaalada baydhabo waa tii baydhabo markii la qabtay kumanaan laga qabtay oromadaasi ma sahlanayn ogaada waxay ahaayeen ciidamo fartoogtayaalay ahaayeen oromada qofkii lasoo dagaalamay oo rra ka tirsanaa kolley iyo kolley hadduu igu beenin karana wuu soo qabsanaya ciidamadii oromada oo ma arkayse xuseen caydiid marka uu ka soo dejiyey huwantii salbalaar si dadka mayga loogu baabi'iyo oo warsadii xasay la dejiyey baay iyo bakool ilaa iyo shabeellooyinka dadka macnihii ku baabi'inayay waxaad ogtihiin ciidamo waxay ahaayeen macnihii fool toogtayaalay ahaayeen fool leefayaal ah oo aada u tababaran sujuudda meelaan ahayn dadka ma toogan jirin waad ogtihiin sujuudda meelaan ahayn dadka ma toogan jirin ciidamadan ee hadda lasoo wado maxamed cabdilaahi farmaajo ee magaalada muqdisho laga soo dejin rabo iyo shabeellada hoose loo soo wado waxaan idiin sheegaynaa waa ciidamo loo soo tababaray sidii oromada oo kale oo macnihii sujuud toogadayaal ah sujuud toogtayaal ah oo macnihii si fiican macnihii shiishka si fiican loo soo baray waa yaa loo soo wadaa marka waxaa loo soo wadaa dadka soomaalida nadiifka ah somalilan haddii laga macnihii farxasho koonfurta qowmiyadahan kale ee nabadda jecel reer xamarka jareer weyne iyo beeshaan ma arkaysa galmudug ilaa iyo macnihii muqdisho degan gaalkacyo laga soo bilaabo iyo qaas ahaan dadyowga malaayiinta ah ee dulman ee maayow mayga ayaa loo soo wataa dufcadda ugu horeysa ciidamadaasi tirada badan ee maxamed cabdilaahi farmaajo uu soo wato uu macnihii madaxweyne beeleedka uu doonayo beelaha gaar inuu ku gumaado dufcadda ugu horeysa tiradoodu waa 600 oo askari warka aad u dhegaysta waa 600 elementiga ugu horeeya 600 oo askari baa ugu horeeya oo laga soo dejin doonaa magaalada muqdisho mars haddii ilaahay uu ka raali noqdo sida qorshaha uu yahay kadibna waxay noqon doonaan ciidamadaasi kuwa sequency ah si isdabajoog ah macnihii dalka uga soo degayay noqon doonaan sidii habeennimo loo daabulay macnihii loo soo daabuli doona waxaana ciidamadaasi ku jira 7,000 oo beesha maxamed cabdilaahi farmaajo ah oo hadda ka hor macnihii 1991 markii faqash hala dila la yidhi macnihii ka qaxay soomaaliya eritreya tegey waay oo jejniya loo yaqaano oo xero qaxooti ku jiro ayaa ku jira iyagoo dembiilahooda iyo saladahooda iyo macnihii darintooda iyo wax walba caruurahooda wata iyo familadooda hubaysan oo macnihii ciidan dowladeed ah ayaana lasoo dejin doonaa dhulka mailand sida marka iyo baraawe iyo shabeellada hoose ilaa iyo macnihii baydhabo iyo dhulkan marka macnihii haddii aad ka hortegi lahaydeen soomaaliya iyo dadka mayga ah khatarta macnihii maxamed cabdilaahi farmaajo madaxweyne beeleedka caabudwaaq ee villa qashinta soomaaliya waxaan idiin sheegaynaa haddaad ka hortegi lahaydeen waa taa haddii gacmaha ay saaran lahaydeen aad ogan lahaydeen annaga waan idiin sheegay dalka askari buu galayaa xaalad khataruu galayaa dagaal buu galayaa farmaajo wuxuu doonayaa wax doorasho leh inaysan dhicin wuxuu rabaa in uu maarkayse xabadda uu maalo labo ama xabad buu ku qabsanayaa ama sidii adeerka afweyne oo kale xabad baa looga saarayaa villa qashinta soomaaliya waana raad iyo taariikh ay yaqaanaan qolyahan farmaajo ku beesha ah marka kursiga soomaaliya ay qabsadaan war weligood iyagoo toos u dhigay male fiiri waxaa soo maray aadan cabde aadan cabdille cismaan daaraa soo maray kursiga macnihii wuu iska wareejiyey markii lagu kacay waxaa soo maray cabduqaasim salaad xasan kursiga wuu iska wareejiyey iyadoo xabad macnihii aanay dhicin waxaa soo maray sheekh shariif sheekh axmed oo weliba macnihii jabhad ku yimaaday kursiguu iska dhigay xasan sheekh maxamuud baa soo maray
كرسي ويسكنه انت كلا ايشك عبد الله يسوح بضو كبحي افويني بويت بالوغو قادي طبان كي سبحن مو اساقو داي معني وان دقال لمينا معني وضدي عدايد بان عكت سار اساقو داي معني بويت بالوغو قادي مركو سي سعودين عبد البشير اندبور وابوان ماي اسوماليا دو كعان كي سي سمي اوغو بدن ايو ورو توكتو عفكو شاق ايو عاي ايو اماني بو ايو عاينا يا ساحب كي الايدلو سو مجدد كسمايو حقا مريو ماركي سيقرباري يسكو شوي فرماجر واكا مكد دقايان حبد مويان مركز يسكو سوى دوب دادك الصوماليات باي اوتالا قضب كاس قضب قلبات قل مودوك بان معني اوقود بايا دادك ما يلان وحان او شاقينا قل مودوك انت ان اوقود بن ابدا عسيس لفتا قران وحان لايا فري سوقر مانت وحان سوقرتان ابدا عسيس لفتا قران فري سوقرة نكان إلا مختار روبا فري وقبعية لكن كان كدرا والله يحبسي كجرا سببتا نقول لنا محيطا نكا لا يرادو أبدع سيس كراساي إيا فرماج نبر كيس آدية فيريا هدا نبر كيس آدية تليفون أو كهد لاي أو أبدع سيس لفتا قرن معني ديني أو كهد لاي ولا اولها نيو اني خرير هلا يسيو امارات كان لا يغو خيرو هلا يغو برسن داريو فرماج ماركايس معنيه وا كا غوسنايا اسغو دحايا خدكيسي اي فوارد غرين هرمود وادوتي عبد العزيز لفتا غرين هدا كاي انو كدغاي اهي كاي او تغو او معارض كمايلان او لا كلمو او معنيه معنيه لو ودا هادلو waxa lagu yiri farmaajo la soo hadlay hawsha ay ku jirtid waan ogahay baa leeyay ah taleefan la soo diray keyna ma tagi kartid imaaraadna lama xiriiri kartid meel aan anagu anigu ogeyna uma dhaqaaqi kartid hadii aad u dhaqaaqdid yaa weyla kursiga waan ka tuurayaa baa leeyay taliya ciidanka lixdamaad ee meesha anigu aan keenay un baan amri doonaa waxaan leeyahay ninkaas la isoo xiro daraadan ka dignay عبد العزيز لفتا قرن كرساي ان ما اركيسه معني حفيز كفرماجه او قرشينايو ان لا سوخرو سيدي سبا قضا حرقي سنه مختار ابو الرومبا ها مختار والا شرقولي موياني احنا نين كان شغال وما بعد والا جبينا يا كلي بس تليا ماشي جوجون بعدا قال انت ادي قال قال دليو قال ساس معني حرقي سوخبو معني كوما ترى مركا عبد العزيز لفتا قرن او كيا او سعودي او سفر كيسو كيا كو ادنا سيدد كيسي معني كيا جوغا جاليات اواد بادن با كدسن وحاد اوتا كيا وادكي تلفزيون كمايلاند واغي شريف شريف حسن شيخ ادن وادكي كونتريبيوشن اوروري غنعصتدي مايغا دغن الا اي لبا غوبل او مايلان او دلتاي او اصلنا وي دغيين او معني كيا سومالي كياتيا مركا سيدا درادد كان يئنو أبحور ربي داد كاقا لما كل مكرتدا ليه يا ويلة هادو وحي أبضان طاي هادو قوان كالاقاتو وقوني لكن أبدا عسيس لفتا قرين فرماجا وحوكو أمري إنو سن تيجي كرين كاي إنو سن إمارات لحليري كرين إنو سن داني لهاد لكرين أحمد مدوبة وركي سبا ناف لكن قودهان داد كان ويس أوقيين هير فرماجا دار شلي وحالو كبرايي احمد مدوبي يو حدق با اسكا سورجيدا كسمايين ودا جوغان احمد مدوبي انا مدحوينو شاغانيا حدقنا دولدو تاغرسيا لوغلا فدرالكا معني فرماجو تاغرسيا او وخي يغو اس سلامايا ما لوغو تسي مسما ادان اركن ارق داي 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 الكا ابيسو ان اي هوس كخيريران بل ارق وحبان كتسايا مايو قفكا انو وخ فيريا لو باهيا ور وخ كما جيران وا دولك ان لا بوبو اديغا مر ولبا ان لوغو بوبو qorsho maasi degsan wa macni in aad dharqaan dhabatid oo iska dab wareegtaa meesha wax qoran ma ah in aad maanto dhan macni aad meel cidla garaacda wax loo baahan yahay maan waa ku tusaya macni beenta lagu sheegayo ayaan ka daba tageyna axmed madow baa ka soo horjeeda xidig way iska farmaaja iska waxaasi war masalixooda guud iska ma soo horjeedaan dadka inay maarkaysa runta u noolaadaan
baa loo baahan yahay. Dadku inay been u noolaadaan looma baahna. Sawirkan ma taqaanaan? Sawirkan ma garanaysaan? Sawirkan ma taqaanaan? Ma taqaanaan? Haa imaya isoo qora. Aw ku ilaaha ma arkayse dawladdu waxay ka soo horjeeday Axmed Madobe. Xidig Axmed Madobe ka soo horjeeda. Isma arki karaan. Xasi waa been guur waaye. Waxaa qorshe lagu heshiiyey dadka mayga dhulkooda in la boobo. Riwaayad lagu jilaayo waa. Ilka abees hoose ka xiriiraan. Maayo adiga unbaa isku mashquulsan mooyaane. Dadkan waa sidaana ka dhaba. In adiga lagu gumaado oo dhulkaagii la boobo oo eber lagaa dhigo qorshahan qorsha maxaa sawirkan annagaa keenaad saw ma jeedin jugta culus iyo SMC baa keentay maxaa ku dhiman aaway waa laysa haystaa meesha laysku haysta waa dhulkaaga wariyaa riwaayad baa lagu jilayaa ma arkaysaan mise ma aragtaan okay kaa waa ka dheregteen marka waxaad soo qortaan codsigaygu wuxuu yahay walaalayaal free Abdicasiis lafta gareen soo qora free soo qora walaalkaasi wuu dhiban yahay free lafta gareen la soo qoro free la soo qoro qodobka labaad aan u gudbayaa marka saddexaad taleefanadan furaaya walaalayaal galmudug nimankan isbaarooyinka habeen iyo maalin shabeelladoosa dhiganaya oo dhiigga bini aadamka dadka maayga qubaya gawaadhida dadka maayga gubaya oo baabax iyo hoog dadka mainland guryahooda iyo beerahooda ugu yimaaday oo rafaadka redidiilada iyo macnihii edeebdarada la soo doontay oo dhulka raba inay boobaan macnihii gabdhaha kufsanaya oo isu soo ballansanaya oo dhahaya war gabar aad fuusha ma doonaysaa ha dee eelay qurux badan baa waddadaasi joogta soo dhaqaa qorigaaga soo qaada isku soo ballansanaya gobolladooda markay ka soo baxayaan walaalayaal waxay idii sheegeen bay dhabay erga u dirsadeen ayaan dhexdaasa bilooyinka hore September iyo October xaqa aan leenahay na la siiyey dheen jufada qayre keliya waxay dalbatay 13 xildhibaan 95 laga siiyo kuwa kalena xisaab 6 ay dalbadeen xildhibaan in laga siiyo bay dhabo ma u jeedaa odayaasha ganafka ay ku dhufteen way diideen okay Abdicasiis lafta gareen iyo iyagu macnihii fooday isgeliyeen waxay wuxuu yidhi war annagu maalin kasta maxaa noogu taagantihiin annaga macnihii dhexdeena ay tahay laakiin xasuuqii ka dhacay gaalkacyo iyo buluqley oo reer galmudug ay dadka iyagu xasuuqeen war maxay u sheegi la'yihin kaasi xasuuq ma ano keeni keliya maxay bridge uga soo dhigtaan day and night sidaasuu yidhi af labadii daan bay yeereen xaaraan uu ku yimiday dhiig daduu daadiyey anagu waxaan dhahnaa macnihii anaguna leeya annagaa islayn maad dhuusaaye maad salad waxaan dhahnay laakiin war idinku daniina ma raacataan annaga dhexdeena maayo maxaa ninkiin galay maxaa dhexdeena ka raadinaysaan maay maatiin annagaa dhahnay maad dhuusaaye iyo maad salaad iyo oo weliba bay dhaba ku dhashay ku barbaaray oo soortii iyo caanihii iyo fuudkii bay dhaba inta kula soo ekaaday feerihiisu ay la ekaadeen macnihii bagaase ama maarkayse gaariga loo yaqaano tiim caydaada dhame cayrtaada cabbe caydaada yaqaan wixii aan soo korinay weceladii nagu soo koray oo dhulkeenna naafigeenna ku soo noolaaday kuwa nagumaaday waa kuwaas kuwaan hadda markaan asal degi jirnay ee maarkayse baraha waan deganaan jirnay dhahay reer galmuduga soorteennay dhammeen iyo bukureydeenna iyo koostadeenna ayay ka dhargeen kuwii bay dhaba ku soo hogaamiyey salballaarta huwantii caydiidna kuwii annagu macnihii soorteenna cunay ee bay dhaba iskuulaad kaga baxay wax bartay maylan macnihii la noolaaday afka naga badiyey kuwaas unbay ahaayeen saw ma jeedin marka isku soo wada duub maadaama Abdicasiis lafta gareen iyo odayaashu ganafka ay ku soo dhifteen
reer galmudug inaan xabadna laga siinaynin xildhibaanada mailand 59-ka ah oo weliba reer galmudug gogol ay dhigteen afgooye intay isqaybiyeen reer caydiid iyo gogol gogosha la hormara la yidhi gogosha labaadna reer xasan sheekh dhiga la yidhi oo xuquuqdeenna macnihi mailand aan u baahannahay albaabada garaaca oo xataa farmaajo ay u tageen oo xasan cali kayre oo isaguna afar tuulo ka degan tuulooyin hoos yimaada degmada afgooye marti ay ku noqdeen oo maaynimo lagu soo dejiyey oo weliba guutada ee ururka afaraad ee danab aad garanaysaan guuta u beddelay hadda oo taliyo guuta uga dhigay nin beeshiisa oo jeneraaltima cadihii mailand u dhashay garaanshabeellada hoose ciidamadiisu marka mushaarka laga goostay qaybta lixdamaad isagoo haysta markii la ogaaday ingiriiska inuu xiriir la sameeyey dhaqaale uga keenay ciidankaasi la burburinayo uu ku tala galay in leega iyo iidow jallaato iyo daafeed ilaa iyo maarkayse esiinka dheer garas bandiire iyo wasmaxun iyo texsiile iyo jameecada iyo jiurkulo inuu furo uu doonayo inuu dhulkaasi dadka lagu dhacaya dhulkiisi inuu macnihi banaynayo la ogaaday kayre uu ma arkayse macnihii bannaanka isagoo maraayo warqad u diray ruqsa ah taliyaha ciidamada timacade si guutadaasi loo fariisiyo dadkan dhulkan gobolka shabeellaha hoose aan xor u noqon waa tii ay farmaajona u tageen ay dhaheen xaqeena mailand aan u baahan isku soo wada duub walaaliyaal hadda reer galmudug xildhibaanaan magacownay dheen 83 xildhibaan xildhibaanadii shalay liiskoodu waad aragteen magaca waa ku celin doonaa u fiirso si aa wax badan u ogaataan waana ila aragteen hal maayaa ku dhex jira laakiin hal ma ahan labaa qorshaysan u fiirso danta la leeyahay inaad ogaatid baa loo baahan yahay maayo 83-daas xildhibaan waxay kala ahaayeen sida aad ka wada dharagteen oo aan ma arkaysa shalayba guddoonka tiimka jugta culus uu idin akhriyey mar kale aan ku noqonaya revision beelahan eegi doona cabdulaahi saleebaan maxamed beesha maxamed cabdulaahi farmaajo lambar 2 cabdiraxmaan xuseen faarax beesha cabdulaahi farmaajo khaalid cabdi xayr beesha cabdulaahi farmaajo cabdiraxiin faarax xisi beesha cabdulaahi farmaajo qadar axmed ciise beesha cabdulaahi farmaajo farxiye cabdulaahi sheekh doon beesha cabdulaahi farmaajo cabdiraxiin axmed cigaal beesha cabdulaahi farmaajo cabdalle cabdi warsame beesha cabdulaahi farmaajo beyle cabdi warsame beesha cabdulaahi farmaajo sareeca cabdi aadan beesha cabdulaahi farmaajo mahad cabdi xirsi beesha cabdulaahi farmaajo mahad kalec warsame beesha cabdulaahi farmaajo mawliid sheekh cali taaliil beesha cabdulaahi farmaajo axmed maxamed aadan beesha cabdulaahi farmaajo 15 ma iga haysa beesha cabdulaahi farmaajo khayra kuu soo haray haddana bal tirso ilaa iyo 12 xisaabtu ay gaadho waxa weeye axmed maxamed aadan beesha khayre xasan maxamed yarxow beesha ra-iisul wasaare xasan cali khayre cabdiraxiin axmed bariise beesha khayre cabdikariin macalin axmed sheekh maxamed beesha khayre axmed cabdirasaaq cabdulaahi beesha khayre doctor maxamed nuur gacal beesha khayre mahad sheekh cali raali aada taleefon muhiiman qabanaya insha allah halo asalaamu calaykum halo ficanay life aan ku jiraa si gaara ma ii rabtay misaa kugu soo celiya ilaahi gorme ilaahi gorme xaguu ku yaal xaguu ku yaalaa marka meesha loo qaaday laakiin waa isku halayn karaa soo maana wax dhiba okay insha allah jasaka la khayr hadhowdiina markaan dhamaysto dib si gooni aan kula soo hadlaa insha allah warka hadda soo dhacayna waan gelin doonaa insha allah
ومعني ورخو سايا مدحويني مختار ربو علي أبو منصور أوكي وعانو أرقني مهد شيخ علي عبار وباشا غيره عبد القادر عبد الله بريسي وباشا غيره عبد الرساق محمد ويلي وباشا غيره عبد الله عبد الشكور عبد أبو كرم محمد وباشا غيره عبد الله علي عبد الله وباشا غيره عبد محمود فيدو وباشا غيره عمر محمد عثمان وباشا غيره انت سوا تضوي الله بعطم بيسكوين لبدا سبيلون وعكو صارع البركات البركات يدنا وعاتري سان لا لحيه ما لاستري حاشي داير ديري وباشا ماركيس البركات بوطان عيسى عالم محمد محمود احمد وباشا البركات حسن كينان حلاني وبلوغ لي باشا بركات حسن حرسي عاشي باشا بركات ماركيس حسين حرسي فارح وباشا بوطان عيسى عالم حسن ميري صبريه وباشا عران كناح بشير حاشي درع وباشا ماركيس بوطان عيسى عالم وعن بيدي دونا ضدك ماركيس ليدي مدحوينين سما شرعي كرتان رئيس قدوميه برلمان قلمودك سما شرعي كرتان ومعني غير ويري نفس ديسو سيدو كلانا ماركيس مدحوينو كحيغين سما شرعي كرتان ليدي او دقموين يتولوين بدن دقن مارك الله فيري يقوى ويس شرعي كران لليه ايان ايقي دونا وددك اي قيدري افبر واقو اي حرالي اي ماركي سمعني عمارة اي بعدوين ددك الدقن وي ما يقا ايقنا بلتر اللي هي تضو ميلا استيرية بعوي نمبر كو يقنا لنبر كو قول ريا عبد الله ابراهيم عيسى وحوي ماركي سي و رير قيدرة ام حرالوين اوكي عبد الله ابراهيم عيسى و رير حرالوين مرسل عبد الرحمن احمد وحرالي عبد الله عرسي محمد عوية بعد ويني عبد القادر سعيد عبد الله عبد القادر سعيد عبد الله عوية حرالة عبد القادر عبد الله محمد عوية قيد روي أنا محمد عصبلي قيد روي صديق شيخ يوسف شيخ إبراهيم عوية براجة يو بعد ويني كرادي سيدو كلام أركيسة حسين أحمد عرب عوية ورر حرالة أنت أسأل السي وعقو صاري أدنا وحن إيجي دونا باشا بندير أدلي إلا إيا ماركيس قال كعيا داسي سنك قليسة وأتقراني سنورير عيديد علي داير محمود حرسي عوي و عيديد وي يونس محمد شري شاري وعوي عيديد محمد حسين تالي عيديد بشير شان أحمد عوالي ورير عيديد محمد علي حرسي ورير عيديد محمد أحمد مالن عوي رير عيدي ابو كر ورسمع سوري واحد قدبي وعاد نمان كان افر لي وايبا شن رير عيدي دو دان شن واي عاكو سوري قوليان كلاي امار كي سمعني اللي يسو لكن قل مدو قد دقن او افر تهبر معني وير ليلي انو قو معار كي سي إلا يسمع قبو عوي علي عوي لمبر كو وعيران بلاديستو إن شاء الله تعالى محمد أحمد مالين أبو كرور سمع علي جنرال بعوية قوتة صدنات نكايستا جنرال عرفيد بيشي سوا سيكرا دان أوليكو بعوية قوتة صدنات بيشي سي يقولون ما قيلين لا يشاني اللحمية موكي I don't know بعوية الرأي محمد أحمد مالين لنبر لبا وبيش قوتة تليا عرفيد واي صدنات محمد احمد مالي ابو كر ورسمع علي داير ولي سياد داير عبدي شيخو داير عبدي شيخو فاطمه عبدي ولي شاعر شيخو محمد انت سو حوي باشا ماركيس ايطاليا غوتله صدنا جنرال عفيد بيشي سو وحن ايغي دونا باشا فاد ياسين بيشي سو لبا دبن بي ديشا مره بونتي فايف اي وحكو قادتها مره بيلا كلا اي وحكو قادتها مال والبا بساسة يقول مروة مودي مروة فادي ياسين مر مالين بدنا اوكي نمان كاسي إلا قبطوه ويفهمين سياسة وعوي عبدولي علي محمود وباشا فادي ياسين محمد حسن عبدي وباشا فادي ياسين فاضمة عبدي فاندي وباشا فادي ياسين عبد قادر أحمد محمود وباشا فادي ياسين محيدين شيخ عبد الله عثمان وباشا فادي ياسين أمال أحمد عبد الله وباش فادي ياسين وحنو قد بينا نمانك اللا تقارو او ليدي مردبان باتين ليدي ما قورسدو
وهذا اللي صدق ويسنا يبين كراسته ده اللي بهي وبنته مدونا يان وعوي يقول محل سي الله بالسي ولا لا نهاية لبا عقل ما هن وفيرسو وعلى سي أحمد أمال مايا أحمد نور ورسمة يا أمال أحمد عبد الله لبا ده سالسي وعن أدي دونا بيش مارك يسمى مايلن أيان أدي دون مايلن لبا لو قرشي لكن ولا قد بيبت أنا قاعد شرح دونا نين كهذا لسي ديبان كفا لندن وحاوي نين اللي يلا دوي إسماعيل مختار نونو ومايلن لكن وكفا لون هنا كاس وحانو قد بدونا إسلا باشا قيرا أو مقع كلا لبح دي أو كو يتوبيا دقاها إيه يرام لنا عيكا سوغلين وحالا يلا دا يوسف حسن يوسف اللي حس كل بالي حس كل أبو قرب اوكي وحنو قد بينا باشا مارك يسي باشا كرنيل ما قد بي ما اتصلات عبد الرحمن عبد الشكور باشا يسانو قد بينا يدي لقيبية وحاليني باشا كونفريت الرير ما اتصلات يا عبد الشكور يا حسن داير اويس باشا كونفريت باشا كونفريت اي باشاس هي باشا كونفريت مرك لا ما تغانا كونفور حقي كدغا الا معني لو كو دجنايا مايو غرو سيدا لو قري قرالك سيدا لو دغاي فيري وعليدي وعليدي فيصل احمد عبد الله هردو سمريب تا كونفريت هردو سمريب كونفريت الو قري مرك خارو هيا ما يصادق ما يو قصة راح كاسو هراي أوكي بعش على هذا صار دي على لو على سي يقول لما قاعد هذا دقيسو على عبد الرحمن علي محمود ورر عدادو عبد محمد فارح ورر عدادو لو سمر ريبان كسر نقول هذانا ويسكو شرشرين سي ايدات كو جاوريريان ليسك عبد القادر جون بره ورر لو سمر ريب يو جرعيل علي دوف آدل يوسف وباشا لو سمرب عبادة يوسف أحمد ولو سمرب ماركيس قرعيل مرسل شاد محمد يوسف هيفو ولو سمرب يا عدد وحمد الله يا قرعيل ياسين شاد محمد شيخ عبد الرحمن ولو سمرب يا قرعيل هاي عدد أنا نقولين هذا وعلي عدادوي هراي بيد باو شيخنا باشي شيخ عبد القادر آذن وعدادو عبد الله فارح جمعالي وعدادو عدادو دن صدح على قسي باي دمانو وحي كربان لباطن يكربان قول كودن صدح على قسي غير قول عالي معني دو سمرابنا لح كما بدنا يوغا قول كودن جوغا باي دمانو صدنا يكربان وياب يسا مرة كار حساب تمر كي صوب حضو وياب يسا وحنو قد بينا حسن الشيخ محمود باشيسي وفيرسو حسن الشيخ محمود باشيسي وعلى سي وإلا يعلدير أنا ملاينا يدول كاس مدو حاجرة أو معني أفقو يددك أن كسو دويني عبد السلام علي أحمد أو ديغان أفقو يا هلا لقسي عبد الله أحمد قع على سو وحسن الشيخ محمود باشيسي عباس حسين علي وحسن الشيخ محمود باشيسي عبد الله يا أبوكر علي وحسن الشيخ محمود باشيسي عبد الرحمن محمود نور وحسن الشيخ باشيسي نور علي عبدو وحسن الشيخ باشيسي عبد الوهاب محمد محمود وحسن الشيخ باشيسي عبد حسن علمي وحسن الشيخ باشيسي عبد الله عمر محمود وحسن الشيخ باشيسي انت صدقت فهمتي مرك صدح بيروت وحال يري امطر طمي كريسان madaxtini madax galmudug gudoomiyaha baarlamaanka galmudug iyo vice president madaxweyne ku xigeenka galmudug waa ayo reer xiraale iyo qeydare iyo baraago ilaa iyo dhulkan afbar waaqo dadka degan waxaa la yiri saddexda jago ee galmudug uma tartami kartaan ugu waaweyn sidoo kale beesha xasan sheekh maxamuud oo aad garanaysaan intaan xildhibaan ku leh
oo dhulka degan iyagana waxa la yiri saddexda jago ee ugu waaweyn uma tartami karaysaan yaa u tartamaya waxa u tartamaya sidoo kale beeshan ma dhibaan la yiri oo hadda walaalaana ay ku hayaan si ay ugu dadbadsadaan gabdhahoodana ay ka faanaan wiilashoodana ay ka faanaan oo ay ku caayaan marka runta loo noqdo iyaguna waxaa la yidhi uma tartami kartaan ha laakiin yaa u tartami kara waxaa u tartami kara beesha maxamed cabdillaahi farmaado oo hal degmo ka degan keliya caabud waaq oo xildhibaanada ugu badan qaadatay 15 xildhibaan keligeed qaadatay iyo beesha ra-iisul wasaare qayre oo macnihii degmo ka mid ah galguduud dhan ka degan weliba degmada ceelbuur la yidhaahdo oo ku caanka burjukooyinka laba beelood bay u qaybsan tahay beesha reer raxaaraan kunaax oo loo yaqaano albarakaat iyo iyakay u qaybsan tahay baf waa labo 12 xildhibaan bay ku degteen soo ma jeedin iyaga way u tartami karaan baa layidhi haddaba marka waxaan u soo noqonaynaa xildhibaanada marka khulaasada walaalayaal haddii la magacaabay galmudug ay tiri nuunow ayaan magacownay oo aan mailand xildhibaan uga dhignay hadday dhahaan hadday dheen horta iyagaa magacowday nuunow keliyana maana waa labo labo waay sida la diyaariyey labadaasi mid waa lagu dhawaaqay midna laguma dhawaaqin nuunow guddoomiyaha mailand ee galguduudu ahaa ninkaas waa nin injineer ah oo xaaskiisu reer galmudug ay tahay xaas wax ma bedeli karto identity-ga kama qaadayno waa nin mailand u dhashay oo weliba daafeed ka soo jeeda gobolka shabeellaha hoose ee mailand laakiin nin doorsoomay waa ninkaas sidoo kale waxay sheegaan hooyadiisu in ay reer galmudug tahay ay caana siiyeen marka ninkaasi kartidiisi iyo xooggiisi ayuu ku soo dhacsaday iyagaana magacowday maya ciday kala tashteenna ma jirto cid maya ay dhaheen qof soo dirsadana ma jirto ninkaan ma idin magacaabaynaa ay dhaheenna ma jirto sidaa daraaddeed wuxuu ku helay xooggiisi iyo gandaalkiisuu ku helay gandaal ma taqaanaa gandaal gandaal ma taqaanaa maayga gandaaluu dhahaa maxaagana wuxuu dhahaa gandaaluu dhahaa gandaal gandaalkiisuu ku helay naaguu ka qabaa way dhaleen gandaalkiisuu ku helay mahad iyo shukri macnihi wax aan ogahayna male waxbana darisnama nihin hadday wax isku darsanayeen dad nimankaas waxaa la doonayaa reer puntland oo konton tallaabo ay isu jiraan gaalkacyo ay u qaybsan tahay ha isku darsadaan hadday wax isku darsanayaan ma tabaangaroore oo galmudug ka tirsan laakiin dadka degan ay hiiraan wax la qaataan ha ku darsadaan annaga waxba aysan noo soo ordin 900 kilomitr aan kala degannahay macnihi dameeraha iyagu xataa isma soo gaaraan haddii ay isu kacsadaan marka sidaa daraaddeed macnihi wabilaahi towfiiq ninka kaloo ay diyaariyeen waxaa weeye nin reer cadaado ah oo baydhabo ku dhashay ku barbaaray oo afka maxaaga ah hadda barbartay oo afka mayga ah aniga iga badiya annaga naga badiya oo macnihii laakiin dhiiggiisi iyo qabiilkiisi cadaada ka soo jeeda oo dadkii baydhabo waxaad ogtahay ummadda soomaaliyood oo dhan bay isku hayn jirtay waad ogtahay oo macnihii hadday intay meesha geeyeen isagoo af maya ku hadlaaya ma arkayse macnihii xildhibaanada ay ku soo dari rabaan wa si hadhowdii loo dhaho laba xildhibaan baan ka siinay dadka maygaa annagana labadeenna waa in nala siiya oo u dhiganta laba ku dhufo labo laba ku dhufo macnihii ilaa iyo 10 ay rabaan inay saa ku qaataan marka isku soo wada duub maayga waxaan sheegayaa war nin kastoo may ku hadla macnihii ma maylan u dhashay war mayga waa luuqad nin kasta oo maylan ku hadla ma maylan u dhashay wey oo idinku maxaad la jidboonaysaan ha sidii qof aan weligii naag arkin oo macnihii maqabyo isagu ahaa gabarnaasa bixi soomolay ah qol lagula xiray markii ugu horreysay nacfiga intuu ka batay wejigeeda aan iska fiirinaynin gadaasheeda horteeda inay cudur qabto inay fayowdahay intaan iska e ku boodahay oo kale sidii waraabe hilibelay oo kale maxaa nin may markuu ku hadlaayo oo macnihii laga magacaabo meelahaasi maxaad hambalyooy nin maayo maxaad u dhahdaan maad hubsataan hubsiina halgeelaa la siistaa maxaa idinku dhacay waa inaa wax hubsataan waxaan ula jeedaa marka ninkan labaad ee ma arkaysa reer cadaado ah kan koobaad nuuno waa kuu sheegay
وارهر دافت أبيسو لكن هو يدي سنة وحوي رهر قل مدوك وهي حاس كي سينا وارهر قل مدوك ناك رهر قل مدوك أو معني رهر لو سمره بي عداد وقار كدام بكايستا وحوكوك قل ماله كرتي دي سيئة قندال كي سوك ولا قندال كي سي ها لحلي سوك ولا لحلي سي وحبا عنا معني معني هنو هنو ما نشاغلنا وش هيك اساس وعاد ليه دي المركه نين كان او ماركه سيلابات او قرصون او لرب ليس كانت ان لو سو درو كلي باي دبو كو دشاي او كو برباري عانيدو دمي وانين مايغا كابديا امي سمايغا نغا بدي سو يوروب تان حدا جوقتا او معني رير قل مدوغا او باي دبو كو سو بربارتي ادان تيرين ماغنا ما وترين كرنبا سو ما جيدي marka isku soo wada dood kaas oo reer cadeeda ah ayaa ninka labada oo adigana la rabaa in lagu dhomaay waay waa daabshiil ka qaado daabshiil u dhiibo qodobkaas waa isla fahmi telefoonadan furaya maxaa ka dabayid markaa war fiican hadduu yimaado marka odayaashii reer galmudug maanta way hadleen marka oo macnihii xildhibaanada soo xulay way hadleen maxay dhayn ma taqaan وقراني سا وحي دين أنك دادك ما يغا وحنوغو ملاحن ديغان نلمد دقنا دادك ما يغا اللي اوغيا إنه يكاقب بدين بيلاها قار قل مدو وقلموس بقول كل وما يكونول وقنع ستا ومعني شقي ستا عشور ديبتا أن اللي اوغيا وحي دين ما يغا ميلنا نلمد دقنا نين ما يغا ليس كاس لغو صدرين مجرتو مانا لغو صدري كارو سيداسي دين dawaaqaas isaga waxaan dhahay odayaasha soo xulay baarlamaanka galmudugta shalay banaanka la soo dhigay soo majeedid marka sidaa daraadeed wax meeshaas ku yaala haba yaraatay ma jirto normal sodon xil dibaan inaad ka heshay ahay noqon weyday labadan markay sey la rabay in lagu marana waa isla tabti waxaad ogtiin maamulka xibin iyo xeeb oo cadaada ka dhisna laba maayay ku darsadeen labada maayay ahaayeen ma taqaana laba qofood oo af maayga taqaana af maayga ku hadlaysa laakiin isla iyaga ka soo jeeda unbay ku darsadeen waxay dhahayn xildhibaanadii Mayland ee maamulka xibin iyo xeeb matalay waa kuwan laba qofood oo cadaada iyo dhuusamareeb u dhashay iyo dhulkaasi unbay isla maamulkooda ku dareen oo laakiin bay dhaba ku soo barbaaray oo af maayga yaqaana ما يكون مثل أنا أقولي، ودابسيل كقاعدة دابسيل وديبو، وعكو صاري كي مكوني اللي يرادو، أو قل مدوك تان أس أس كده منك أس أس أي أها، أنا كصاحب براين كي مكو، جلسي أدو داون جري، مركو جلسي داون أيو، تيم كجلسي وتاجيري جري، أدو ودين تاي، مركو تاجيري أيو كبدو داون أيو، دلالة كفيرسن جري، دكتو ساسو طبعا جري، الله بالله كني عقلك عندك سيجا سارن ودي جري مركا جلسي جول اي دالي جول اي دالي سنة واحد لي كريم جري هدي جلسي جول لقى دالي انا واحد لي كريم جري او مروا فرحت السقا كوير صنايا هدي جلسي اي بدس او هدي لقى بدي هو عري سيد اسكو سوى دو كيميكو او اوداش او معني عبد قيب ديد إذا عيديد كو بالا أيا كو إسوغو مقدشة جوغة إذا عد بي بي سي ده يوسف جراد لانتا أف سومالي محاقا إيه بي بي سي ده يوسف جراد ومضحكا أها انتو أفو ده ورئيسي كقادي جري أو أفكا أفا لغو ديسة وحاسي ما بجرين بيو قلمودو كو حلقنا قلمودو أفا لغو ديسة إساقا مركا وحيو سمايي إلان تاريخ دينا كبين شاكنا مان لباقو فوض أو كان دقن oo gaalkacyo mayga xilligaasi aad bay u liiteen degan oo gaalkacyo koonfurteeda degan ayuu 25 buu baarlamaanka markaas ee galmudugta la aasaasay laba kamid uu soo watay oo kaamleyda whatever bay ay macni dawlad maayn laba kamid ay soo kacaysteen labadii bay waxay ku dareen macni 25 ka xildhibaan labadii bay ku dareen macni 23 xildhibaan bay ahaayeen labadii bay ku darsadeen si macni adduunyada ay uga gadaan ay dhahan وكان هذا ماي عيدي ذا سيدا سمينجري عيدي بلو سمينجري تربون كو سوي استاقايا مقايد دانا استاقايا اوش دان تاي لكن تربون كا هريرو اردن ريري ساهو بيسان او تاقان ايا ماي لكن وحو ماش سوي استاقايا
أربة وسو تاجايا وسو تاجايا شيخ جامع وسو تاجايا كراسة صرصر وفريسنايا محمد نور علي أو مدحوين كوحيجين جني بقر أو ماركيس بنتلان كسو جيدا معني كواس وسيدا وسو صفايا دادكم مركم حيار كايان ميديا وحيار كايان سالبالار الله إليه والدولة صومالي أو نمبا ماشان تاجن قد بدو حاقد بينايا نير الحمراء وحاقد بينايا محمد نور علي وحاقد بينايا ماركيس الشيخ جامع تتكاس وكل دول مركي قد بيان مركي سكدي بو عيديد قد بدو قبصنايا وعليا سالبالار وين دقاقني دولة نمان ودقاقني وحبو جلي جري ورونا وحاد اكتين هاد دكور تربون كيادو لجوغو كلمة دي عانك آي اعكارا احبت صوفرتي لا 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 سيبياني احبتا كسوردي ninkii reer camarka microphone isagoo haysta waa weedhi aan baxday markay ay u yiri maalintii la isiray camar dad bay noqday xilligaas wariya xabada naga daay u yiri naga jooji xabada hadii aad jooji weysaan muxuu soo wadaaya islaam hadii la jooji waayana hala gambad u yiri hala seexdo soo ma jeedid معني طب تاسو سمي كيبيكو لبا ماي او بوشلي او كدر سادي سي وحيس ايو كو شقايان مركا اسكو ساو دا دوب ماي او حاو تال لمركا هل دبا او دياشي سو حولي هل دبا نادا قلمدو وي عدايين ان ماي ان دقين وحنا ان كل عين لبا دا قفنا وا سفادو دو وان كوش اگه ماي او ادايو كو قل جوكتا فري عبد عسيس سلافتا قران كراساي كراساي او شي معالي جري اي او حالها marka ay kala lagu diray shay shay wa af arabi aanu malayna moogi shay iska qabo ha aday ku soo socdaan markaan ha nin cadaada ku dhashay nin cadaada ka soo jeeda bay dhaba ku dhashay ku barbaaray oo afka yaqaan intay booskaas geeyaan ayay doonayaan in markay sameecni anagana waxaan aan la siinay la soo istaagaan dhururu khadaasiisan dhururu dhururu qadaasiisan dhulka iyo dadka idinka dhiibay makaroofanka ayaa furan walaalba isoo wacay janis baan siinaya haddii allah awoodda leh uu ka raali noqdo whatsappka ayaan ku noqon doonaa qofka ugu horeeya daqiiqado kooban aan waqti qaadanaynaa biidnillaahi baari ilaa iyo waxaan 20 daqiiqaan wada hadli karnaa kadibna waan ismac salaamaynaynaa waxaan idinku darayaa qodob kale qofkii soo wactama intuu soo wactamaayo madaxweyne mukhtaar robow sirdoonka southern media cooperation iyo tiimka jugta culus hadda annagoo qadka ku jirna sirdoonka macnihi war baan ka helnay walaalayaal sayid mukhtaar robow waa uu nabad qabaa gurigii hadda loo bedelay buu degan yahay balaaya kale ma qabo irsaaqadana waa uu cunaa laakiin madaxweynaha maarkayse caafimaadkiisa kale isagoo macnihi uu wanaagsan yahay saakay qanjirka ayaa laga qabtay halkaas xanuun kale ma ahan dhuunta qanjirkaasaa lagaga dhegay qanjir xanuun haddee qofka bini aadamka ma xanuunsada waa ilaahay qanjirka xataa annaga hadda annagoona waxba qabinaa mararka qaar a macnihi qanjirada ayna xanuunaan qanjirka ayaa xanuun macnihi kaga soo dhegay maadaama qanjirkaasi uu ka xanuunsaday maalinta berri ah haddii ilaahay uu ka raalli noqdo ayaa la geynayaa cisbitaal baa la geynayaa horaan waxaa loo geeyey cisbitaal uu ku kalsoon yahay oo weliba macarkaysa macnihi aan magaciisa sheegaynin oo uu dalbaday baa la geeyey nimankan cisbitaallo khatar ah oo dadka lagu dilay in badan la raadiyeen laakiin sida wararka aan helayno ilaa hadda cisbitaal lagu kalsoon yahay oo uu isaguna ku qanacsan yahay in la geyn doono la wada og yahay ayaan rajaynaynaa marka sayid mukhtaar robow madaxweynihiina jamhuuriyadda barakaysan ee mailand ogaada in macnihi qanjirka uu xanuunayo caafimaad ahaan laakiin sidiisi kale balaaya aan qabin uu caafimaad qabo irsaaqada uu cunayo amnigiisa uu fiican yahay ilaa hadda beritoolana cisbitaalkaasi la geyn doono oo qanjirkaasi ilaahay baa dawole laga soo daweyn doona taasi ogaada ilaan iyagu idinma sheegayaan xaaladda madaxweynihiinni iyo nindoorkiinni iyo macnihi dadkiinni dhiban soo ma bandhigayaan inay qariyaan mooyaane macnihi ma idin soo bandhigaan ma sugaysaan laakiin annagaa u taagan oo macnihi waxaan diyaar u nahay dadka iyagu god walba oo lagu dhibaataynayo inaan warkooda raadino oo aan soo bandhigno marka madaxweynaha xaaladiisu waa taa intaa waxaa sii dheer
قفك مسلم كا هوبك وود بدن واستعماله ودعاده وي عن رجينينا ان لو دعيو اسونا دعينو ددكينا ظلمن الهي انو ظلمي كا قادو سوماليده كله اي ظلمن اي مغا دولتنمده لو ظلمينا الهي ظلمي انو كدول قادو ومد سنان عدالت اني كودا نولادان معني بل دعاده هلا بديو سيدو كلنا ما اركيسه اي معني ودا هادلكي مختار روبو markii guriga laga raray la balan qaaday waxa weey macni xildhibaanada ilaa hadda wax waran ka haynaaba yaraatay ma jiro Idris Tano oo ka rabay inuu sameysto ayaa 3 maalmood iyo 2 maalmood meelaha kaliye be soo dhigay dawladdu waan ka baxayna 24 saacad la soo deyn waayo Sayid Mukhtar Robo anagu dawladdu waxba kuma hayna meeshan macni waa ka baxayna yiri ki ugu roonaabu aha kaar baa sameystay laakiin intooda kale hotel ka xaniif ay isugu tageen bariis ay cuneen kadibna waxa weey wax macni wax ma arkayse la isku ogi ay ku kala tageen aba yaraatay ma jirto marka albaqrullahi shacabow idinka bari dooran doona sanaadiiq baa la idin dhigi doona tuulooyinka iyo degmooyinka bari tool iska soo caabiya intaa waxaa sii dheer walaaliyaal Mukhtar Ganay in garab la siiyo u baahan yahay iyo dadka lamidka ee ciidanka Mukhtar Robo ee caaracaaro ee ku jira abal oo iska waabinaya shabaabka Mukhtar Ganay dhowr maalmood buu la dagaalamaya Al-Shabaab Al-Shabaab uu kasoo goostay wuuna iska caabinaya oo waa nin Mainland u dhashay oo ma arkayse macnihii intaas uu ka dilay shabaab tuulooyin buu ka qaaday macnihii dagaal adag buu kula jira ninkaasi waa hogamiye banaankiisa degay weeye oo Mainland u dhashay nimankan jidadka xidhay shabaabkan siyaasadeysan ninka baabi'inayo waaye marka laga yimaado Mukhtar Robo waxaan leenahay tuulooyinka is abaabulay oo macnihii qansax dheer leh oo bakool leh tuulooyinka ma arkayse ilaa iyo bay inta u dhaxaysa diyaarka u noqday iyo kuwan gobolka Shabeellaha hoose oo macnihii Mooryaantan galmudugga gufurka soo duubatay isbaarada dhiganaysa inay baxaabaxayaan iyaguna hubka u qaatay min makacda iyo tuulo iyo degbo waxaan leenahay dalka la xoreeyo hala isgarab istaago cibaaro aan la yaabay baan arkay oo ummadda muslimiinta aan u wanaagsanayn Soomaalida aan u wanaagsanayn dadka dhagood aan u roonayn isla markaana macnaha in laga digo ay tahay noocaasi ayaan aragnay taasi inaan idin la wadaagnana waad aragteen oo waa qasab walaaliyaal ilaahay indhaha wuxuu saaray nin Soomaali ah oo waliba Soomaali maxaa ah Soomaalidu waa maay iyo maxaa oo gobolku u dhashay anigu aan ku wareeray oo hooyadiis telefoon kula hadlayo oo dhahay aniga dugan baan ahay nin dugan ah hooyay maxaa kugu ceebeeyey bal ninkaasi ila dhagaysayaa muslimiinay ashahaatana insha allah cibaarada meeshaan taagan bal aan kala dhamaadna hadda yaani waay asal buu hayda allah diga dhamaatay aan ka aaday aan kala dhamaadna hadda yaani sheegan أنا أعظم كسر جري ملها أنا بوحانا يقف and قف دوجنا نهاي هذي هذي قاعد درسنا هاي أو هذي قاعد فكر سنا هاي أنا جاي هذا يقف شايفان أنا قف دوجنا نهاي قف دوجنا متغنى قف فرسنا نهاي وا ولا إفوري أوا سبحان الله سبحان الله واي هاي واي أصل بوحيد الله دكتور دمت أدي أنا كلا دمت نهدي يعني شايفان أنا أعظم كسر جري ملها أنا بوحانا يقف and قف دوجنا نهاي هذي هذي قاعد درسنا هاي أو هذي قاعد فكر سنا هاي أعظم كسر جري أنا بحاتا هذي قاعد نفس ده هانتا أعظم كسر جري بحاتا أنا بوحانا هاي أنا قاعد هاي ونفس ده أنا وحاي
لكن أديك المستدهان تاعه وحنا كقولي براني إذا دا دعسي ما فان سنين كل شخص باو ناوي هاي هاي يعني كل شخص يعني هاي كل شخص يعني يعني أديك أديك واحد أديك جيسته أي كل إيمانه سال لكن أديك واحد جيسته سيدا أي كل إيمانه سادي أنا نفسي هاي نفسي هاي أنا نفسي جيد أكيد نمسن تكاس كده هاي واد ويل كارين كأبي ما أنا نفسي جيد كيم كم نمسن هاي وأنا ما أدلني هاي وانت مخلا هاي دوال خاص وكل ما ده وشنس وانا هاي واصل ما كادم تي باباي وشنس وانا هاي دوس بانا هاي وحول بوانا هاي وإيه بانا هاي وحول بوه اللي وشر أنا أنا قاعد أي رسالة أنا قاعد حنقول أي بي وأنا قاعد حنقول أي بي برئيسه أنا وتعس وان قرر لاي هذا هو حكا وحكوه مهم سن هذا هو يا هانتا وهذا هو مهم سن دكاس كده هاي waa waxaas oo adiga ugu xaalida sab nafsada ahaantaada aad dareemayso aniga ayaa adiga ii ka waxa ka muhiimsan waxaas dadkaas ay sheegayaan aad kaaga muhiimsan niman way isqabaan ma walba dunida maanta la joogo niman way isqabaan way isla xadidaan way wada joogaan asal buu xaalida waan ka dhigto hooyo waan kala dhimanay qabrigaaga dhimi imaanaa anigana hay sheegana gurigaaga waa sidaas waxaad ii soo kartana malaha horta baa been baa lagu sheegay weli anigu waan iska joogay dunidu waan iska joogay maahan waad i keento maahane wax bini aadan oo loo taro cugadka wadkiis loo taro ood ii tartay aniga mala been baa laisku sheegay ya meeshaasa aniga liqraac jiray duli jiray oo iskuulka laga soo ceeran jiray waxaad igu ogeed ilaahay unta mala maraamisinyadaad wuxuu ahaa adiga hooyo ahaantaadan ku sheegay maraamisinyadaad wuxuu ahaa inaad adiga dhahdo وكاتب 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 waadi ay bay seelaan maxaa kugu ciyaanay waxa aad kugu ciyaanay maanta oo adiga aan nafsada ahaantaada kugu ciyaanay bar isha qodobay maal isu sheeg hooyona ku sheegay gabadheeda intay iskuulka bixisay bay gabadh kale oo ayada shaqo shaqala uga dhigtay oo mar walba gabadheeda kale markay soo qaraacdo madaxa ka qaraacdo gabadha kale ee kasoo carootay ee guriga imaatay waxay dhihi jirtay hooyoy aniga haddii aad gabadha walaashaada aadan magacayda aadan aad ka soo carootay mise ka soo tagtay ani hay sheegadan ku raado oo mar walba gabadha kale ee la joogtay madaxa ka qaraaci jirtay iskuulka laga bixiyey ee shaqaalo laheyd ee guriga subaxda se usoo kacday aan la sayday ilaa iyo habeenkii ee guri uga shaqayn jirtay marka dambena waxay ku qalabtay nafsad ku qalabtay gabadha ayada inay ka cararto walaasheeda inay ka cararto nin oday oo markaa adiga afartan jira iyadoo ilmo yare inay guursato ay ku khasabta nolol su-aal baan idin weydiinayaa tani waa wax la yaab leh laakiin ninkan maay miya mise waa maxaa ani maxaa inuu yahay baan u malayaa gobolkee buu u dhashay yuu ka soo jeedaa ninkan yaa yaqaana jawaabta idinkaan idinka sugaynaa noocaasi wax laga subxaana laysta waa ninka dhahaya aniga nin dugan baan ahay feri wuxuu leeyahay hooyadiisuu la hadlaya hooyo ani nin duganaan ahay dugan ma taqaana ereyga turxaan bixin nin foorarsan baan ahay waa nin kala foorariyaan ahay marka la foorariyo macnaha gandaal dabada laga geliyo oo la kudaan ahay waay macnuhu waa saas hooyo ani nin duganaan ahay maxaan qalad oo sameeyey maxaan kugu ceebeeyey uu leeyahay ilaahu taasaa nabadi
hooyadii way iska ooyneysaa, dabcan afrikay joogtaa, waryama ninaa la qabaabay leedahay, gabadhaabo gabadhaadaba waa la qabaaye, maxay ka duwan tahay uu leeyahay anna in la iqabo. سبحان الله وحن سيدا يسبان آخر كان والله سعطان لكن كان سوقر هدو ماي هاي ماي واي هدو معركة يسمحاي هاينا محاي يقبل كيسي الحمد لله شكرا الماء الماء مشاكة ودي سرعال الماء المرشاء إلى أودا وهو الوشي سمال بن مال سوشي وحالي قولي هوي لا وحبه هوي واتي كل شيء هوي اسكت علمية هوي تي وكاد إلى لسو وكاد كرسوك Okay, dadka qaar tii waxay leeyihiin ninka waa nin landeer ah. Landeeryaashi marka masaaray noqdeen. Landeeryaashi oo waliba maxaaga sheeganay ma macni ma la foorariyaa. Esaas waa yahay. Aniga ilaa hadda nin maayo ah, ma arko oo burcad badeed ah, ma arko nin maayo ah oo ma arkaysa argagixiso aasaasay, ma arko nin maayo ah oo macni waa duganaan ahay dhahaya. Dugan waa la ifoorariyaa dhahaya markin laakiin nin la soo taagan hooyadiisu hooyoy aniga dugan baan ahay waa la ifoorariyay xagee loo socdaa qowta ma heeran Soomaaliya baan oo uga keedo waxa har yahay habeen sheega soo qoro ninka wuxuu yahay sheega qabiilkiisa hadda soo qoro ninka macni qabiil hooyo ma leey hooyo way ku dhashay rasmiye kugu leedahay asal baan si kala diman waxba yaan sheegana aniga weligeed dunida ma kan inta aan joogay ilaa hadda waxaan dareemay jiray inaan qofna iga dhalan aniga qofna in la dhalan qof inuu i dhalan dunida kaliya inaan ahay ayaan weligeed dareemay jiray waxaan aniga aan ahayna waan ku dareemay jiray hooy sama su'aal dadka qaarkii waxay leeyihiin ninkan waa hadda waa nooshaa waa may af Soomaali barta waa ilayn wiilkan hadlaaya duganaan ahayna waa la ifoorariyale nin ficayga macni deriska dhooqeeyay leh wuxuu taa waxa la taagan yahay waa nin may ah laakiin af maxaaga bartay dadaa dhahay marka muran badan baa taagan ee ninkan wuxuu yahay soo sheega alaahu salaam aleekum barnaamijkiina ka tabarada seeta walaal ee barnaamij soo saaduga macni aad u joogtaa laba daqiiqo aad haysataa waan dhaqaaqi rabaa aragtidaada barnaamijka hadda ka hadlanay hoo waxaa tiri nin maay oo la fuurdiy ninkan la dheero waayaa tiri dadka qaar aad ahayo ani ma dhihin dadka qaar baa sidaa soo qoray baan ku dhahay laan dheere inuu yahay maxaa aad dadka qaar way soo qoreen dadka qaar baa waxay yiraahdeen ninka waa maay ee af maxaaga bartay marka waan ku wareernay ninkan ninkan waxaan dhihi lahaa horti hooyadiis aan dhihi lahaa ee maqlaysta hadalkeeda ninkan dabadiisa dhiibtay nacalad allah ku rido ma garatay sax inna lillahi midda kuwaad sharafti soomaalinimu ceebeeyey markaan usoo laaban markaan qabiilka soo gudubno ma garatay yacni adiga naftiga sharaftaadii u ceebeeyey ma ii maxaa tiri waa isku mid miyahow ma garat wax laan dheerar dhahayna ma jiro maya hadda dad laan dheera sheeganaya way jiraan marka dadka qaarkii laan gaab ku caynaya laakiin dad baa waxay dheenaan ku dhahay laan dheereyaashii yurub iyo ameerika yimaaday sidaanay noqdeen qaarkood dad baa yiri soo qorayaan sheega aniga wariyaanahay maya wax laan dheera qofkii janno galaa nasabaa miyo ma garad sax aniga waxaan ku dhahay qofkii janno galaa nasabaa hadda markaa barnaamijka arka barnaamijka hore aan la socday hadda markaa bara wallaahi waan naxay waxaan dhihi lahaa qabiil aan soomaaliyay ka tagno ma waxaa noocaana aa iska qabanno sharafti naga ceebeeyey meel walbana ku nool iyo karaamadii nin hooyadiiska way siinaayo waxaan dhihi lahaa soomaali weyn meel walba joogtaa kacaan noocaanoo kale waa buuxaanxasan jaamacow dareenkaaga sidee buu noqday ninkan markuu hooyadiis telefoonka kow oo la hadlay uu yidhi hooyo aniga nin dugan baan ahay waxaan kugu ceebeeyey maxaa dareenkaas u noqday wallahi aniga xasan cabdi jaamac ahaan markaan ninkan noocaana aa arkay wallaahi waan nahay wax noocaana inuu adduunka joogan uma malaynayaaday marka waxaan dhihi lahaa raggu ilaan wejigaa rag laga wadayahe ilaan wax noocaana soomaali saanna waa u dambaysay ilaan ma ogeyne saan marka waxaan dhihi lahaa waxaa kusoo gabagabeyn lahaa dadka soomaaliyeed
waxaan noocaan ah ka digtoonaadaan sharafkeenna iyo karaamadeenna ceebeenayo xasan jaamacow laakiin xasan cabdiyow laakiin ninka noocaana maantay oo dhahayo hooyadiisu dugan baan ahay kuwo kaloo qarsoonna way jiraan mararka qaar macnihii naaso yeeshay oo maarkaysa keyshale xidhaa jira iyo candhasaab cusleeya xabadka oo qaarkood maarkaysa baraha bulshadana soo gala ee kuwaan hadhow haddii ay madax noqdaan madax dad baa qabiilnimo ku difaacaya dheero waay dhahay ka waran aniga macalin lugeeyo waxaan ku dhiila macalin luggeeye waxaan ku dhiilaa macalinka waxaan ku dhiilaa niyahow aniga xasan cabdi jaamac ahaan waxaan dhiilaa dadka noocaana haddaan waaninno waa ka soo hanuunaya laakiin soomaalidu waxaa ugu baaqayaa dadka waa caayaan walaalayaal dadka noocaana yaana caynin aan waaninno ma garato waanay wax ku leeyihiin haddaan waaninno dad ay gaaladu sirsiratay waaye dad wadamada gaalada lacag ka qaato waaye haddaan waanina dadka noocaana way ka soo hanuunayaan ma garata aad iyo aad xasanow aad baad u mahadsan tahay fikraddaada nadiifka ah sida aad barnaamijka noola qayb qaadatay kaasi xasan jaamacuu ahaa walaalayaal hadalkiisu ma dhammayn karo waan dhaqaaqi rabaa ma arkayse axmed olol baan soo qaban doonaa laakiin waxaan ku celin daanoo mar kale isagoo hooyadiis la hadlaya ma hooyaa sidaan loola hadli karaa subxaana allah olol waa kale uu joogaa wallahi bilahi mala aadan aad baan ku salaamaya maalin wanaagsan saaxiib wallahi niyo marna waa qosol ooyin iyo qosol weligaa ma isku dartay taagan tahay kowdhe niyow ninkan waxaa la leeyahay laandheero weeye waa maxaa dad baa dhahay waan baaray ilaa iyo xalay baaraya marka kliibkan usoo gaaray dadna waxay leeyihiin ninkan waa nin maay ah laakiin afka maxaagaa bartay marka aadan haddii annaga aan hadalkooda u raacno waa laandheera ninkan waa nin u dhashay heer maxaaga ah aad baan ugu xumahay macali aadan dadkan dalkeena soomaaliya jahwareeriyey aysan garanaynin adduunyada si loo noolaado yacni habkii adduunyada loogu noolaan lahaa aysan garanaynin reer maxaaga ah aad baan ugu xumahay macali aadan waa kuwa ka baxa diinta islaamka waa reer maxaa kuwa naasaha durtay oo adduunyadan hormartay markii ay tahriib ay ku imaadeen naasaha durtay waa reer maxaa waa kuwa isbaarada u taqan waa reer maxaa waa kuwa dadka dila diinta ahaan yani inay wejiga soo duubtaan ay dhahaan waa jihaadeyna waa reer maxaa kuwa dalka soomaaliya ka degi waayey sanadooyinkan dalka soomaaliya burbursan ilaahay ilo waa reer maxaa weeye dadkani ma garanaya waa dad guryaha dadka masaakiinta xooga ku haysto waa reer maxaa weeye macali aadan dadka dhahaya dalkan annaga keliya ayaa madax ka noqonayna waa reer maxaa waaye macali aadan dadka dhahaya libintan ugu wanaagsan dadka annaga ayaa iskale waa reer maxaa waaye macali aadan dadkani ilbaxnimo ma lahan dadkani yani aqoon waaye aragnimo ma lahan dadkani yani ma garanayaan reer maxaaga in dalkani waa wada leenahaye aanu wada noolaano oo laakiin afka maxaaga weligeeda ma dhicin laandheeraha duu yahay macalin aadan laandheer macali aadan macali aadan laan kale la gelinayo makaarika iskaarika macni tuba wareegtamiya macalin aadan macalin aadan aniga su-aalaasa ay weydiinin way is og yihiin reer maxaaga way is og yihiin waxay ayg yihiin waa boqolkiiba sideetan waa dad xishoonin macali aadan yani waa in runta laisku sheegaa soomaalida waa inay runta ogaataa yacni wax la qaranaya ma lahan waa kuwa dadka dhaca inay dalkii ay dhaceen ay burburiyeen ay dubeen ayay waxay u dheeceen badda maraakiibtii afduubtaan dad masaakiina badda mara ayaa iska soo afduubtaan waddankiina waxay ka dhigeen sigtam iyo bilaayi iyo wasakh iyo tuubnimo iyo ayaa dalkii oo dhan ay ka dhigeen macali aadan in wax la kala qariyo ma ahan xumaato oo dhan ayaga ayay ahaatay korkooda ayaga ayay ahaatay hadda 2020ka ilaahay ay ila og oo rasuulka ay ila og oo diinta nabi maxamed ayaan ku dhaartay kitaabka quduuskeena ayaan ku dhaartay waa kuwa guryaha dadka masaakiinta haysto waa reer maxaa weye waxa ina kala qarqarin balaa macali aadan yacni waa in runta laga wada hadlaan runta waxay tahayna waa in la taabtaa 2020ka dadka isbaarada u taalla dadka isbaarada u taalla dadka dhacaya waa ayaga weeye macali aadan waa reer maxaa
soomaalida laba ay u kala baxdaa waa maay iyo maxaa ay u kala baxdaa maala aadan annaga sharaf xumadaan iyo inaan wax dhacni iyo inaan wax dilna iyo inaan qof masaakiin ah aan baadna iyo inaan dad badaha iska maraya aan iska soo afduubana iyo in aan diinteena aan dhahno inaan wajiyada aan soo duubano al-shabaab weeye waddankii aan ku hogaamino waxyaabaha foosha xun dadka reer maxaaga reer maayga ah waxaana kama suurtoobaan maala aadan waa dad tahay 8 daqiiqo iyo hadday inaan dhaqaaqaan rabaa ugu dambeyntii ugu dambeyntii su'aasha ugu dambeysa hadaan ku weydiiyo axmed su'aasha ugu dambeysa hadaan ku weydiiyo dareen intee le'eg buu kugu reebay ninkan laandheeraha macnihii lagu sheegay markayse markuu yiri hooyadiisii hooya aniga nin duganaan ahay nin macnihii foorarsan oo nin kale u foorarsanayaan ahay maxaan kugu ceebayay dabcaaga waa la qabaa يعني واحد دران يعني مع الآن واحد نوا واحد للسوقية يعني در يعني من يعني واحد نوا دكت كان وعلى جرايا يعني واحد بالله توصية نبك الرفات كأي قلب دكت وجرتنا وبالله جعاريا لا واتنا ويل أي أبي سدليا ويل أي هوريدي سدليا ويل أي ولاشي سدليا وذكر المحال ولا شيء يعني وواحد أي مرة رأي سوق جرتنا وبالله جوينا يا أدم ما سنتي مع الآن أدم ما سيا وكاسو أدم ما نسي وادنا شاد وعلى waa ku celin doonaa ayuuba waan ku soo qaban lahaa laakiin waxa soo qaban doonaa waxaan ku celin doonaa ninkan warkiisii markale ninkasta oo rag ah waxa weey maskaxda xanuunaysa ninkan waxa uu leeyahay hooyadiisu laadaya hooyo aniga nin duganaan ahay telefoon waa Soomaaliye joogta waayel waa codkeedu la dareemaya hooyo anigu nin dugan baan ahay ninkan luqadda uu ku hadlayo waa maxaa gobolku ka soo jeeda anuu ma garanayo laakiin idinka commentaarka la idinka rabaa inaan sheegtaan qaar baa waxay leeyihiin ninkan waa nin maay u dhashay laakiin maxaaga bartay ee maxaaga ku hadlay qaar baa waxay leeyihiin ninkan maxaa maay ma ahan waa laan dheero waay qabiilaadka laan dheereyaasha sheegta Soomaaliya oo macnii la foorarinayo waay dad baa dhahay marka laakiin waxyaabaha la yaab kale waxay tahay ereyada uu ku hadlayo uu leeyahay qaab uu la hadlayo leeyahay hooyo maxaa kugu ceebeeyey gabdhahaaga soo lama qabo sida gabdhahaaga loo qabaa annaga laga qabaa hooyo waxay leedahay ma nin baa la qabaa wariyaha oo ku noqon doona haye welcome waa hooyo waa asal buu hawda la dugu dhamaatay aan ka aadan kala dhamaadna hadii yaani sheegana ma sheegana kuma sheegana sababta ay tahay laa baba regaada lagu haya laa baba sawirka adayaan ma sheegana hooyo hadda aniga aadan ku soo jeeday malaha aniga waxaan ahay qof qof duganaan ahay haddii adiga aad dareensan tahay oo adiga aad u fikiraysa inaan ku caawiyo aadan ku soo jeeday aniga maxay tahay adiga nafsad ahaantaada aadan ku soo jeeday maxay tahay adiga waxaan ahay aniga ahay oo nafsadeedaan u ahay laakiin adiga nafsad ahaantaada waxaan kugu caawiyay baraanigiiga dhaadhacsii ma faansanin waxa adiga nafsadaada adiga aan yeeshay oo joognaysa adiga kasi kugu caawiyay adiga kala shaqsi baa nahay hooyo hooyo aniga kala shaqsi aan nahay kala shaqsi aan nahay aniga adiguna adigu wixii adiga waxaad adiga geysato ayaa ceeb ku imaanaysaa laakiin adigu waxaa aniga geysto sidaa ceeb kugu imaanaysaa aniga nafsadayda aniga hooyo nafsadayda hooyo aniga nafsadayda maxaa ka muhiimsan dadkaas kula hayo waa wiilkaagu ku ceebeeyey ma aniga nafsadayda ka muhiimsan hooyo waa aniga imaad dhalin miya waan ku dhegeysanayaa waan ku maqla hooyo aniga waxa hadda waadi qaba ma baan qaba wax ka duga taas waxa ka dugan tahay malahan ani aadan ku eegay malahan waan ku kormood ahay heshiisii waan ahay asal ma waan ka dhintay bye qodobkaasi halkaas aan ku joojinaynaa ugu dambeyntii maarkayse live kuma sii dheeraan karaayo waxaan ku soo afjari doonaa madaxweyne Mukhtar Robow oo xanuunsan isla markaana qanjirka laga haayo maalinta berri ah isbitaal la geynaayo
sidii si kale caafimaadkiisu waa u fiican yahay cisbitaal la isku hallayn kara ayaa la geyn doonaa qanjirkaas keliya marka laga yimaado caafimaadkiisu waa boqolkiiba boqol galmudugna odayaasheedu baarlamaanka soo xulay waxay macnihii caddeeyeen qof maay ah inuusan xaq ku lahayn galmudug maamulkaasna waxba aan ma arkayse uusan ka lahaan karin sidaasay caddeeyeen marka xisaabtu waxay taallaa kubadda dhanka macnihii maamulka cabdicasiis lafta gareen ee reedowreedow iyo odayaasha mailand wixii ay tallaabo ay ka samayn lahaayeen isku soo wada duub farmaajo oo lixda boqol ee ugu horreysa askartii shirkii albaabada loo owday ee eritrea sacadihii lasoo dhaafay isaga iyo siyes afwarqi iyo taliyaha ciidamada eritrea ay wada galeen ciidamadii ugu horreeyay dufcaddii lagu gumaadi lahaa dadka mayga ah waxay ka soo degayaan iyo soomaalida kaleba maarso magaalada muqdisho doorasho waxa la yidhahda ma jirto xabad ayuu doonaya okay intaasi waa idinla wadaagaarday ama haado doona may waa dersiyo siyaana ama ha gudbi doono insha allahu tacala aqoon-yahanada deegaankana baadi dibadda jareena oo dalka roogeena oo ana ka guulaysan inaan weeran doono la talaba doona sian dareerana sian daqdaana may suubiyaan inaan doono insha allahu tacala mayba ogdina geedka ummato difaaciya baanka adowyo badan yaha ka duuli adowyadaas badan mayba mbaahanya mayba ehu doonne hay koonfur galbeed kulanka difaaca qor hay koonfur galbeed dalanka difaaca qor hay koonfur galbeed walaalayaal nafta la isu dhiibaya laysma siine dabaylo badan baa jira oo baaba iyo hoog wata sida hadda wiilkii meeshaan ka hadlaayo oo kale ilaahay waxaan baryaynaa noocaasi oo kale inuu naga koriyo rabbiga ayaan baryaynaa musiibo waay sabaan aakhir waay ayuuba waan kaa raali garaynayaa dukaana laiga xiraaya maanta sabti waaye laakiin muuqaaladeena badanaan ku gorfayn doonaa xaliimo jaylaani baa ma arkaysa aan rajaynayaa inay live soo gashay maantay soona geli doonaan tiimka oo dhan marka insha allahu tacaala guul ayaan rajaynaynaa camalkana ilaahay dartii u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebe uu arkayaa sahaydana badso safarku waa u dheer yahay xamuulkan iska yaree kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan walaalayaal nafta la isu dhiibaya laysma siine muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam idama lee jannatul firdowsa firdowsa